عبدي باسد محمد غاني او دوان لغو ويراري مغالة دا مقدشو اي حارون تا ودن کا صوماليا سيدا او کلنا جردل لوگو كيستي اساق او عرقتي ديسا كدي بنا يا هشيسكا اي ودقرين صومالي لان يا ودن کا ايتوبيا اي اقوانسي عبدي باسد او صومالي لان كسو چيدا ايا ستو سخط کا تلفون کا وغو چرا او غورينا وحا انوي دي بالكور نيمن کا امان كاگا اي سيدا ويرار کاسي او دعي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد إلى إمام هذه السكالة إن عدام كوة رمورية إن أنا وعاصمة الصومالي مغالاة مقدشو إن رحمر أيا رأي أرورين بلشو أيا لوذي مركي وسوء قاري ميكروفون كوك عن تيدا أيا رأيي إن بدأ لويدي رأيي جمهورية الصومالي لان أي بدأ سومالي لان يسيلع أما بربران قطي توبيا وكريسي مالغاشي أنا رأيي ديبان أيا أحرو آدال كيغا جمهورية الصومالي لان إنان كدب تفكر كيغا بحاي صور راي نيمان سي بي بي هذا الكومركا أمريي فرماج أفر بدأ دهارو صحيحي وقتيغا كدعي بوني كان يقصو بودي وير خاسنو حا وير نيمان كالدو سي بي بي غي محقو ده مدولد دي هوري فرماجو iyo asxaabtii si la shaqeynayay way hay abdi basid iminka ka waran amaankaagu waa sidee wallahi amaankaygu alxamdulillah ilaahay baa maadis kale nimankaasi shalay markii meesha ay weerarkay ku soo qaadeen ba ka bacdi waxay sameeyeen niman dadkii hore u shaqeyn jiray hore oo dhar cad iska dhigaya oo boostorad wata ayaa dhow jeer soo weeraray anigu goobti waan ka baxsaday nimankaasi haraadigii dhibaatooyinka ay muqdisho u geysteen ba wali ka sii jirta oo waxa la kala saari karin iyaga iyo ciidamada dharcadka ee nabadsugida qaar kood baasfarada iska wataan iyaga u shaqeynaya afkaartii hore ee nabad iyo nolol oo weerarkan ayaga ay u soo qaaday amaankayguna hadda waxa la xiriiray boqorka guud ee ir Soomaali Daahir Cali Sow iyo gudoomiyaha ir Soomaali Screen Ursaachin amaankayga hadda aad u fiican yahay way hay dhawaan waxa la filayaa inaad magaalada Hargeysa tagto marka miyaad iskaga baxsanaysa magaalada Muqdisho maadaama uu nabadgelyadeedii aanay ku sugnayn wallahi aniga hadda wax dhibaato ah magaalada Muqdisho waan joogaa nimanka CBB da oo dhibaato igu hayay mooyaanay dadka reer Muqdisho wax dhibaato ah aniga ii geysteen ma jirto nimanka CBB na baana arintan maanta ka dambeeyay waxyeeladan maanta soo gaadhay iyaga ka dambeeyay magaaladii baana joogaa hadii ay ka dhigo si kastoo ay soo qariso wala fahmaya ama ay bulshada tabacsantahay inay isugu dirto abdi basid lagama ogola aragtida Soomaaliland magaalada Muqdisho marka lagu arko adiga oo maxaan ku dhahday ay lagu soo weeraray dadka reer Soomaaliland aragtidaas ay aaminayaan ee waa aragtida xaqiiqada ah ee jirta marka miyad Muqdisho ku soo noolaan karta adiga oo aaminsan inay jamhuuriyad Soomaaliland tahay anigu raayigayga marnaba lama gabanayo ama aan Muqdisho joogo ama aan Mareykan joogo ama aan Itoobiya joogo ama aan Israa'iil joogo jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aaminsanahay inay tahay dal ka madax bannaan guud ahaan Soomaaliya Soomaaliland waa muqaddis waxaan kaga faa'iideysanay wareysigan dhalinyarada ama shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan inaanay ka tanaasulin qaranimadooda oo ay ilaashadaan dib kasta iyo dheef kasta oo dib kasta oo ku imanaysana ay u dhabar adeegaan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dib kasta oo ii soo gaadha anigu marnaba lagama yaabo inaan ka tanaasulo dhulkayga iyo dalkayga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wax kasta oo huraya waayahay meel kastana waa ka sheegay raayigaygana ma aha haddaan Muqdisho joogo inaan Soomaalilandirnimadeeda jeebka gashado la baqdee Soomaalilandirnimadeeda meel kasta aan joogo waa sheegaya ma aha inaan la baqdee way abdi basid cidii ku soo weerartay xilligii aad raayiga dhiibanaysay ma raadisay si aqoon miyay soo lahaydeen cidii soo weerartay waqtiga ay soo weeraraysay aqoon uma lahayn laakiin markii weerarku dhacay kadib dabagal badan oo aan sameeyay nimankii waxaan ku soo helay inay yihiin niman CBB oo shaqeyn jiray oo waliba gobolka qaarkood ay lacag ka qaadan jireen ninka niman saddex nin bay ahaayeen ninka weerarkay u bilaabeen oo kamid ah ragii waaweynay CBB da Muqdisho waqtigii farmaajo way yahay dhalinyaro badan ayaa arrintaasi ka falcelisay oo reer Soomaaliland sida oo kalena waxa uu dhaliyay xiisad labada wadan u dhaxaysa oo iyada laftarkeedu xoog badan ugu dambeyntii dhalinyarada reer Soomaaliland maxaad halkan u marinaysaa dhalinyarada reer Soomaaliland halkan waxaan u marinayaa inaanay qadiyadooda iyo Soomaalilandirnimadooda aanay cidna uga hamranin qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland qofna lagala biqi maayo qofna lagala xishoon maayo waxaan kula talinayaa haddaad wada shisheeye joogtaan iyo haddaad meel kale joogtaanba iyo haddaad xamar joogtaanba ku faana inaad tihiin jamhuuriyadda Soomaaliland
إلهي بقى إذا كان لقي ما هو حقف إدين دوري وحي إلهي كان لقي إن معادي إلهي كسينا لأن شكرتم لأزيدنكم بقى للوائن إن كشبر من غناء إلهي نوينو سيادين يعترف نوى إيمانيا واتهي دا وديال وحا او اها عبد الباسد محمد قاني او ستو سخطك تليفونك إيجي ورميي مقالة مقدشو إحارون تودنك صوماليا.